meel ka mid ah meelaha ugu qalalan dunida. Taasi ka ah jireen dhammaan bini aadam. Balse waxaa jira xayawaano u dhashay inay ku noolaan karaan kuna badbaadaan. Waa mid ka mid ah saxarayaasha ugu qalafsan dunida, waxaana ku yaala dalka Namibia oo dhaca koonfur galbeed Afrika. Boqol sannadood ka hor ayaa lagu beeray halkani fardaha, waxaana ku beeray dalka Jarmalka. Saxarahan laga hayaamay iyo noloshan adagi iyaga waxay u tahay meel special, maadaama ay biyaha iyo cawskaba ka gaadhayaan. Duurjoogta galbeedka Afrika. Saxaraha dalka Namibia wuxuu ku yaalaa koonfur galbeed qaaradda Afrika, waxaana lagu qiyaasaa saxarayaasha ugu dhiibta badan leh. Oonka iyo kulaylka iyo bahaafku waa wax iska caadiya, noloshiisuna waa mid aad iyo aad u daran. Biyuhu waa nolosha, daqiiqadna lagama maarmi karo, waxaana laga cabaa baraagada Tsemeh. Oon daran oo haya awgeed xayawaanadu orod bay ku soo galayaan dar. Cirifka saxaraha sidoo kale waxaa ku taala magaalo laga haajiray kadib markii uu saxaruhu marba marka ka dambaysa kusoo durkay iyo ciidda isa soo taraysa ay kulaylka iyo abaarta dabada ku haysa. Namibia waxaa lagu magacaabi jiray German South West Africa maadaama uu dalka Jarmalku gumaystay. Intuu dhexaysay 1884 ilaa 1919 dalka Namibia waxaa gumaysanaya Jarmalka, waxaana la sheegaa ilaa 2004 inay dad Jarmali ku sii noolaayeen. Namibia oo lagu magacaabo hooyada galbeedka Afrika waxaa wari ka sii muuqda raadinku kaga tagay Jarmalka oo ka mid tahay wadooyinka tareenka iyo taangiyada biyaha uu saxaraha dhigay. Welina waa laga cabaa taangiyada Jarmalka uu dhigay saxaraha Namibia. Kulka ka jira halkani awgeed farduhu kama fogaadaan biyaha ilaa 4 kilomitir. Temperaturka oo sarreeya iyo uumibaxa jirku waxay u baahnaanayaan biyo badan markaste. Maanta way cabeen, waxaanay biyaha ka maqnaan karaan laba cisho kaliya. Maalinbana waxay kaga imanayaan qaar mayda saxaraha. Saxaraha in cunto laga raadiyo waxay u muuqataa mid aan macquul ahayn, balse naxariista eebbe iyo markasta ku tiirsan yihiin. Waxay raadsanayaan waxay ku noolaadaan, waxaanay u socdaalayaan ilaa 4 kilomitir xagga waqooyi, halkaasoo caws yar oo teltali ku sii yaallo. Waanay ku qasban yihiin intaanay biyuhu ka bixin inay cawska helaan, maadaama biyaha agtooda isku ilaalinayaan. Biyahana kama fogaan karaan wax ka badan 40 kiloomitir.
waxaan u hoggaaminayaa qoyskan fardaha mid ka lab ee lagu magacaabay Stelia. Loolan baa dhex yaalla kuwa lab, iyadoo la tijaabinayo hadba midka ugu xoogga badan ee hoggaanka qaban kara. Waxaa la gaadhay xilligan dhalal lahaayeen, waxaana dunida ku soo biiraya mid yar oo faras ah, waxaanay inta badan farduhu caloosha ku sidan ilmaha yar 12 bilood. Kuwa labi way kala difaacanayaan, iyagoo mid ka midi u sheeganaya inuu dhalay. Hogaamiyaha fardaha oo lagu magacaabo Stelia ayaa sheeganaya inuu dhalay, waxaana cagaha lagu garaacayaa boodhna uu keenay. Stelia waxa uu difaacanayaa dhashiisa iyo dagaalka hinaasaha ayuu ka hortagaya. Khatarta ku xeerani waa mid aad iyo aad u badan, waxaana ka mid ah dhurwaag oo isagu inta badan ugaarsada ku yaryar. Saxaraan kuleelka badan leh wuxuu leeyahay sharciyadiisa u gaarka. Waad ku qasban tahay inaad u hoggaansato sharciyada saxaraha, una dhaxaysa cawska saxaraha iyo biyaha ka fog. Khatartu waa mid dhan kasta ka iman karta. Faamiliguna waa mid isku tiirsan oo inta badan iskaga gaadha khatarahaasi. Hoggaanka qoysku waa inuu markasta ka hortago khatarta, inta badanna waraabayaashu ha ugu badnaadaan. Xataa cawska bilaa nafaqada ee qaleelka ahi, halkani wuxuu ka yahay dahab iyo wax aad iyo aad loo jecel yahay oo afka la iska gashanayo. Mararka qaar waxaa ka da'a roob yar oo khafiif ah, balse sanadkan lama hayo, waxaana la gaadhay xilligiisi. Haddii roobkaasi yar la waayo, noloshu way sii adkaanaysaa siisanka oo dhan. Kuma noolaan karaan saxarahani, mana gaadhi karaan deegaanada doogga leh ee kaga beegan koonfurta. Halkaasuu maro webiga loo yaqaan Orange River, kaas oo ka soo bilaabma dalka South Africa. Webiga loo yaqaano Orange River wuxuu ka soo bilaabmaa dalka South Africa isagoo soo dhex mara dalka Namibia, kana mara xagga waqooyi halkaas uu kaga darsamo badda. Halkan inta badan waxa ka qadhaabato baasha loo yaqaan dacwada, isla mar ahaantaasina waa halka iska galaan badda iyo webiga. Webigaas oo lagu magacaabo Orange River kana soo bilaabma dalka South Africa waqooyigana ka mara dalka Namibia. Saxaraha gudihiisa aad iyo aad bay adag tahay in lagu badbaado kuwa yaryar toddobaadada noloshooda ugu horreeya. Heerkulku waa ka ugu halista badan la halkan, waxaanu mararka qaar gaadhaa 10 digrii maalintii halka habeenkii uu siiro ka hoos maro. Kuwa yaryari inta badan waxay dhintaan bisha noloshooda ugu horeysa nolosha adag awgeed.
weli waxa uu ku tiirsan yahay hooyadii caanaheeda cawsna afka ma saarayo. Waxaana khatartu tahay mid gees kasta ka iman karta aan meel fogba ka jirin. Waa bahalka loo yaqaan waraabaha, kaasoo doonaya inuu kala eryado qaarna gees ula baxo. Durwaagani waxa uu kalba gees kaga yimaado waxa u muuqday mid aanay waxba u suurtagalayn waxaana iswaajihi doonan Australia hadduu soo dhawaado. Midka laba ee fardahani waxaa lagu magacaabaa Australia, waxaanu durwaaga ku yahay halis. Durwaagii wuxuu ku warwareegaba wadada ayuu xulay. Looga baqi maayo durwaaga midkan yar waxaana ku gaadhan dhammaan qoyskiisa oo dhan. Dhammaantood iyagoo nabad qaba waxay ku soo noqdeen biyaha. Godadkani waxaa sameeyay Jarmalka muddo laga joogo 110 sannadood ka hor, haatanna waxaa wargareeyay maamulka beeraha xayawaanaadka. Baalka loo yaqaan biciidka ayaa sidoo kale soo arooray. Geesaha biciidku u qaar fiiqan halisna mararka qaarna dhaawacyo daran ayay soo geysteen. Markaanu cawsku kaaga dhaweyn biyaha, biciidku waxa uu ku qasban yahay inta biyuhu ku jiraan inuu foofo isla mar ahaantaasina soo noqdo intaanay biyuhu ka bixin. Biciidka Ilaahay waxa awood u siiyey inuu u adkaysan karo kulka iyo bayhoofka ka jira saxaraha biyo badanna uu cabbi karo. Waa masaafo dheer oo dhul daaqsimeeda halkaas uu cawsku teelteel ku yahay. Kuwa saxaraha ku noolaada uma baahdaan wax xadh ah, waxaana inta badan iska hoos joogaan cadceedda kulka badan. Saxarahani waa saxaraha dunida ugu daada weyn leh uguna ciidda badan leh, inta badanna waxaa ka dhacda dabeyl joogta ah taasoon marnaba istaagin. Kuwa halkani ku nool wax saameyn oo badan kuma laha dhaska iyo ciiddu waana la qabsadeen. Dalka Namibia waxa uu ka mid yahay dalalka ay ku sii nool yihiin weli fardaha duurjoogta ee qaaradda Afrika ka sii dabar go'aya. Dabaysha xagaaga ee ka timaada dhanka koonfureed waxay ciidda saxaraha riixdaa ilaa 100 kilomitir una riixdaa xagga waqooyi ee badda.
xeeliga badda inta badan waxa ka qaraabta baasha loo yaqaan dacwada. Bisha December oo haatan aan ku jirro waxa ka jirta halkan abaartii ugu xumayd roobkina dib ayaa uga dhacay. Godadkan biyaha ee gacanta lagu sameeyay waxay ka kooban yihiin 12 god, xayawaanaduna waxay ka imanayaan jihe walba. Kulaylka daran ee ka jira awgeed waxaa sidoo kale loogu yeedhaa dhulka uumibaxa ma cabayaan oo kaliya, sidoo kalena way meedhanayaan. Waxaa ku soo laabtay fardihii oo soo kululaaday. Marka cadaadu soo gaabato, ciiddu way qaboobaysaa, farduhuna way ku galgalmaysanayaan oo way jeclaysanayaan. Hogaamiyihii qoyska oo lagu magacaabi jiray Stelia waxaad moodaa inuu tabar gabay saxaruhuna soo ritood. Daqiiraanta iyo rafaadka saxarahani ka jira waxa uu ka dhigay murqihiisi qaar tamar gabay oo inta badan aan energy badan hayn. Ugu dambeyntii Stelia waa uu istaagay cagihiisana ku socday, waxaana moodaa inay waqtigii roobku soo dhawaa. Taruur ayaa soo gaadhay, waxaana soo muuqatay rajo. Waxaa helay shuuc, kaasoo inta badan Soomaalidu u taqaan xayiska, balse wax badan ayuu abaarta ka bedelaya. Farduhu waxay ku sii nagaan karaan cabaar maadaama jawigu maanta isbedelay. Talaanta saxaraha ka jirta waxa gaadhay meel aad iyo aad u baan, waxaana jirinba wax la wax la cunto. Kuwa habeenkii uu gaadhsada ee uu ka mid yahay waraabaha caadiga inta badan waxay halkan u gaadhsadaan maalintii iyo habeenkii labadaba. Durwaagii oo gaajo daran hayso ayaa waxa u muuqday faras dhaawaca, kaasoo dhaawacay Baron Haina, isla mar ahaantaana farduhu inta badan waa qaar isku duuban oo isdifaaca. Faraska lab ee qoyskan hogaamiya ayaa waxa carabkiisa marinaya dhaawaca faraska yar si uu ugu dhiirigeliyo boksi degdega. Ruwaagi maanta aad buu u gaajaysan, waxaanu ku rayn lahaa inuu hilba maanta ilkaha saaro.
la jooga dabayaaqada bisha December shuux yara wax roob ka dambeeyayna wali madiin barse raxmad deebe wala sugaya dibaatada iyo bayhoofka iyo silca ka jira saxarahani waxay ka muuqataa fardaha feerahooda oo dusha haatan laga tirin karayo gaajo daran awgeed. Geedka ayuu cagaa ku garaacaya, isagoo doonaya inuu xididkiisa la soo baxo, islamar ahaantaasina cuno. Waxay markii la dheefiidka marinayaan saaladooday kala hor saaladeen isla mar ahaantaasina calumanaya deegaanka wax kale la cuno ayaa guud ahaanba ku yaraaday nafaqo la'aanta iyo cunto yaridu waa mid halis ku ah noloshooda ka yar ka weyn iyo ilaa kuwa dhalay waa inay helaan energy ku filan siday u siiyaan caruurtooda caano ku filan isla mar ahaantaasina iyaga laftoodu u sii noolaadaan midkii laba ee dhaawacyada qabay dunidu waa maca salaamay waxaanu cunto soo dhaweyn u noqonayaa waraabayaasha kala nooca dhibaatada iyo khatarta ugu badani waa weerarada habeenkii ee kaga imanaya waraabaha ee kuwa yaryar ugu halista badan diirad dhibaato ayaa ka muuqata rafaadka saxaraha iyo nolosha adagna way soo ridootay haddii ka yar aanu istaagi karahayn ma jaqi karayo hooyadii hooyadeedu way darartay waxaana ka daayaa caanihii waxaanay doonaysaa inay ilmaheeda jaqsiiso balse ilmihii ma kacayo staliya waa mid kalab ee hooyada ag taagan joycena ma laha waa inuu iskaga tago oo qoyska inta kale difaaco balse aakhirkii staliya waa soo noqday waana ka adkaysan waayey inuu ka tago
عدعاد داكولو لأي ساحاروهو وحي أمي بحنسا بيها بادة اسلام رهان تاسين وحي أبدالي سا ضرورة كواس صحروب وفي اللانكرة waxaa timir raxmadi ee baa la wada sugaayay dhulkana waa mana mid la sugaayay mid la jecel yahay يمس خيرين يا عافي ماد لو قدر ايمك وروك ay biya isku qasan ayu fardaha ku galgalmaysanaya waxaan ay u tahay daawo oo kale maalin kadib dhulka waxaa laga sugayaa wixii eebba ku shubay inuu soo celiyo doog iyo dareemana soo baxo dooga qoyani waxa uu leeyahay nafaqo waana ku filan karaa haba yaraade fartihii namiibiyana waxay haatan helayaan reerayn iyo farxad markooday ugu horeysay sidoo kale dhibaca roobka waxa uu soo nooleeyaa badda waxaanu inta badan tarmiyaa xayawaanada qaar kuwaas oo markay dhibaca roobka arkaan bilaaba tarankooda iyo inay haad iyaguna tartamaan shimbiraha qaar ayaa markaasuun dhala ay roobka arkaan halka qaar kale markaasuun rima sidoo kale baasha loo yaqaan dacwadu markaasuun ayay mustaqbal raadinaysaa iyaduna sidoo kale biciidku waxa uu bilaabay markii soo horeysay inuu ka fogaado biyaha isla mar ahaantaasina daqtago fardihii waxay ka badbaadeen badankoodii abaarta waxaana intaasi ku saafmeeraya daawadayaal barnaamijkeena xiisaha badan inteen mar kale kulmi doono nabadgelyo